wariye aan saaxiib nahay oo ku sugan magaalada Gondar oo aan jaamacad wada dhigan jirnay sheeko wadaagna naga dhaxeeyo ayaa ii caddeeyey inay ururka dhalinyarada xag jirka ee axmaro ee faana loo yaqaano iyo ciidamada militarigu xalay khilaaftameen, kaasoo sababay inay dagaal jilbaha isu aasteen kadib ururkan faano oo damcay eeruu khasab ku dagaalgeliyo ciidamo militari ah oo dul fadhiyey magaalada Gondar, balse ay saraakiisha ciidamada militariga ee ciidankaasi diideen halkaasna uu dagaalku ka bilowday. Dagaalkan oo muddo saacado ah socday ayuu wariyahan ii xaqiijiyey inay dib kaga soo biireen liyu booliska iyo maleeshiyada axmarada oo garab siinaya dhalinyarada faano, wuxuuna intaas ii raaciyey in khasaare badani jiro oo militarigu dhalinyaro badan oo faano ah laayeen. Ugu dambeynna faanadii liyugii iyo maleeshiyadiiba qarareen oo orod ku galeen magaalada Gondar iyagoo dhaawacii iyo dhimashadiiba ka qararay, maantana isku dayayey inay shacabka ku kiciyaan militariga si ay u dul dhaafiyaan magaalada oo ay u galaan jiida hore ee dagaalka. Dhinaca Tigreegana, ila wareedyo ayaa sheegaya inay labadii maalmood ee u dambeeyey diyaarado yaryar oo dagaal oo casri ah u adeegsadeen goobo ay xoogaga isbahaysiga biyi u badnaayeen, halkaas oo ciidamada lugta ee Agagwa iyo Tigreega isku dhafan u fudaydiyeen inay magaalooyin hor leh qabsadaan. Ciidamada Tigreega ayaa dhanka kale sheegtay inay qabteen hub badan oo dhanka militariga u socday laguna soo raray awr, kadib markaan quusimay bay dhaheen inay hubka gaadiid ku soo qaataan oo waddooyinka soo mariyaan. Cabsi ay naga qabaan awgeed, halkan ayaa waxay ciidamada Tigreegu su-aal ka weydiiyeen aabihii iyagoo yidhi hadda maanaga ayaa jamhad ah, mise aabiyaha awrta hubka ku soo raranaya ayaa jamhad ah. Major General Johannes Walde Gorgis, oo loo garan ogyahay John Mandid, taliyaha ciidamada difaaca Tigreega ee furimaha galbeed, ayaa sheegay inuu magaalada Kabaro Meer ku burburiyey ciidan uu watay Major General Maxamed Tasama oo ka mid ah hogaaminta sare ee taliska ciidamada militariga biyi, wixii ay hub wateenna ka furtay gacantana ku dhigay taliyihii ilaaladiisa oo god ku dhuumanaya. Kadib markuu Major General Maxamed Tasama la baxsaday gaadhi yar iyo laba ilaaladiisa ka mid ahayd, Major General Maxamed Tasama ayay taliska TDF sheegeen inuu 9 bilood ee u dambeeyey fadhigiisu ah Addis Ababa horeyna aan loogu arag goobaha dagaalka, taasoo ku tusinaysa bay dhaheen inay hadheen Burhanu Julla iyo Baashe Dhabella oo si dhumaal ah ku soo dagaalgala.